cuntada jannada waa la cunayaa, waa la cabbayaa sharaabkeega. Maaha saacada waxa la cunayo, boqolaal sano, kumayaal sanaa la cuni doonaa. Cunnadaa la cunaya buu nebigu leeyahay, saxaro noqoni mayso, kaadi noqoni mayso, duuf iyo siin iyo qandhuuf iyo khaakhatana noqoni mayso. Oo haddaa maxay noqonaysaa cunnadii? Cunnadii waxay noqonaysaa buu nebigu yidhi. Wuu daacayaa qofku daacada adduunka markaa daacdo, islaantaada dhan baa ku odhanaysa war daacadaada qarmuunkeega xagga noogala jeeso. Soo ma odhan karto uf war maantii maxaad soo cuntay? Xabaa kaa uraya xagga uka. Ya Allah, daacada jannada buu nebigu yidhi waa misk. Misk udgoon la ursado, cadarka ugu udgoon ee jannada dhex yaalla ayaa calooshiisa ka soo baxaysa qofka muuminka. Biyihii iyo sharaabkuu cabbaya mee, ilaa jannada waxaa la sheegay webiyaal dhan inay durdurayaan, webi caana, webi malaba, webi khamriya, webi biyaa, intaabaa hoostaada maraaya. Markaasaad cabbaysaa, haddaad maanta cabtid markaaba beytelmeyga ayaad u baahan oo kaadibaa ku qabanaysa. Habeenkiina laba saddex jeer buu qofku kacayaa xilligu dhulku qabow yahay. Ahlaljannaha miyaa may kaadi yeelan maayaan buu rasuulku yidhi. Oo sharaabkii cabbeen muxuu isku bedelayaa? Waxa uu noqonayaa buu nebigu yidhi dhidid buu noqonayaa, dhidid. Cunnadiina daacay noqotay udgoon, sharaabkiina wuxuu noqonayaa dhidid buu noqonayaa,